بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن وحن وحي الربي إن لو ذا ولا لها مسلمين تا إن موضوع يرو كسابسا دين تا موضوع يرو كسابسا دين تا هي أحكام تا إن سيدا أن أغنى هي دين تا إن ودين الدون يا أخربا الدون يا أخربا wixii maslaxano ahaa oo annaga dannoo ahaa wayna bartay. Dadka muslimiintana inay mucaamaloodaan oo ay dhexdooda wada dhaqmaan oo ay wax kala amahsadaan oo ay wax isweydiistaan waa shay mashruuca in la kala qaato. Laakiin aadaab iyo axkaam bay u samaysay deynta. Diinteenna deynta aadaab axkaam bay u samaysay. Sidaan ognahay aayadda ugu dheer ee Alla jalla jalaaluhu uu soo dejiyey, qur-aanka ku soo dejiyey oo suuratul baqara ku jirto iyo aayaddu ku xigtaba, labada aayadoodba deyntay faahfaahiyeen oo deynta ay aada iyo aada uga hadleen, axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo shuruuddeeda iyo wixii la sameynayo marka deyn la kala qaadanayo. aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bideynin waxay ku bilaabatay marka koowaad nidaa yeerid loo yeeray dadka muminiinta, biismi liimaan loogu yeeray, oo qofka hadduu mu'min yahay oo alla rumeeyey oo rasuulkiisa rumeeyey, wixii ilaahay waajibiyey in la rumeeyana rumeeyey, waxaa waajib inuu ilaahay uga cabsado oo axkaamtan uu raaco. Axkaamta lagu sheegay iyo aadaabta lagu sheegay oo deynta ku saabsan ee suuratul baqara lagu sheegay waa 15 qodob. Kow, qofka inuu deyntii labadii qof ee kala deynsatay inay qoraan deyntii, oy weliba waqtiga deynta la soo celin lahaa ay qoraan, inay qoraan intay tahay qadarkeeda iyo waqtiga la soo celin doono. Labo, inuu qoro qof wax yaqaana sida wax loo qoro oo haddana caadil ah, qof ammaano leh. Saddex, inuu yeeriyo qofka labada qof ee deynta kala qaadanayso, midka deynta qaadanay inuu deynta asaga yeeriyo marka la qorayo, yeerinta asaga iska leh. Afar, in ilaahay laga cabsado oo waxba aan laga nuqsaamin marka la qorayo. Shan, haddii qofkii deynta qaadanay uu daciif iska yahay una iska tabaryar oo xeelad iyo xikmad minnahaynin uu yahay, in qofkii gacalkiisa ha weligiis aha uu deyntii uu qoro wey uu yeeriyo. In laba markhaati oo rag ah, laba nin oo markhaatiyaal ah oo cadaalad ah, oo laba qof ammaanada lagu kalsoon yahay inay deyntii ay markhaati ka noqdaan wey. Haddii la waayo laba nin oo markhaatigooda lagu kalsoon yahayna, hal nin iyo laba bilcaan oo markhaatigooda lagu kalsoon yahay yaa markhaatiga noqonaya, oo midood hadday ilowdo midda kale inay xasuusiso. Qodob kale waxaa weeye, dadka markhaatiga ah marka la rabo in loo baahdo, marka loo baahdo oo loo yeerto si ay u markhaati kacaan deyntii wax ku saabsan, inay la diidin. Qodob kale, in deyntii la qoro ha yaraato ha weynaato, hal shilin iyo hal malyan waa isku mid in la qoro deyntii, keeda yar iyo keeba weyn. Qodob kale, inaan la dhibin kii wax qoray iyo kii markhaati kacaya, labadaba inaan lagu dhibin hawshoodii iyo shaqadii ay hayeen, oo wixii ilaahay ku ogyahay haddii sidii ilaahay ku ay u qabteen ina sidii lagu daayo. Qodob kale, haddii la waayo qof wax qoro oo masalan safar baa lagu jira, safar yaa lagu jira, ama qof wax qoraaba la waayey, waxaa markaa meeshii laga rabaa rahan wax la yiraahdo dammaan. Qofkii deynta qaatay inuu dammaan damiin shay damiina uu siiyo qofkii kale oo rahan. Hadday laakiin is-aaminaan oo qofkii deynta qaadanayay, qofkii deynta bixinayay qofkii kale uu aamino, waxaa weeye qofkii deynta qaadanayay waxaa waajib ku ah markaa inuuna markhaatigii qarinin, haddii kale uu dambaabaya qalbi uu ka dambaabaya siduu Alla yiri. Qodob kale waxaa weeye, aayadda hore
iyo aayadda dambe labadaba waxay ku dhammaystee kusoo dhammay lagu khatimay ilaahay ku khatimay caliim wallahu bikulli shayin caliim in allaha bikulli shayin caliim oo tusayso dadka muminiinta ee ilaahay iimaan siiyey ee axkaamtan axkaamta aayadaha lagu sheegay hadday sidii ilaahay u amray ay u raaci waayaan inuu ilaahay la socdo alla caliim yahay taas waa inta dhibaatooyinka iyo mashaakilka ay deynta leeyihiin ay deynta leedahay maxaa ka mid ah kow qofka mu'minka ee jannada geli lahaa ee ilaahay dembigiisa uu dhaafay oo mu'minka ahaa naftiisa waxay ku xiran tahay naftiisu waxay ku xiran tahay deynta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nafsu lmu'mini mucallaqatun maa kaana calayhi deyn nafta mu'minada waxay ku xirnaanaysaa intuu deyn qabo oo macnaha jannadii geli maayo lambarka labaad salaatu ljanaaza nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu salaatu ljanaaza ku tukado qof deyn lagu leeyahay wuu diiday oo markaa janaaza la keena wuxuu dhihi jiray deyn maya qabtaa hadday deyn qabto wuxuu dhihi jiray yaa ka bixin haddii la waayo muuna ku tukan jiray nabiga idinku tukaduu dhihi jiray waagii dambe oo ilaahay futuuxaadka keeno kheyrka ilaahay keenana waagii dambe nabigaa ka bixin jiray qof walbo oo deyn nabigaa ka bixin jiray qodobka kale waxaa weeye qofka deyn lagu leeyahay dhaxalkiisa xoolihii laga dhexlay lahaa la qaybin maayo ilaa deyntiisa la bixiyo qodob kale waxaa weeye in qofka mashaakilka kale ee mushkilada kale deynta ay keenayso waxay ka mid tahay qofka inuuna xajin karin oo xaji uuna aadi karin ilaa uu deyn bixiyo qodob kale waxaa weeye qofka shahiidka ah ee jid ilaahay ku dhintay ee hataa aan la kanfaynin ee maxay ahayd dhiiggiisa hataa aan la dhaqaynin oon loo la dhaqaynin in uu hadduu dhinto isagoo deyn qabo uu deyntii una waxiisoo dembigiisoo dhan la dhaafi doono dembigiisoo dhan la dhaafi doono laakiin deynta aan loo dhaafi doonin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan saxiixa ah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waladii nafsii biyadihi low anna rajulan qutila fii sabiili illah uma uxiya uma qutila uma uxiya uma qutila wa calayhi deynun maa dakhala aljanna xataa yuqdaa calayhi deynu nabiga calayhi salaatu wasalaam alluu ku dhaaranaya wuxuu leeyahay haddii nin la dilo jidka ilaahay lagu dilo oo lasoo noolay haddana la dilo oo lasoo noolay oo haddana la dilo oo lasoo noolay oo intaa markaa oo intaasoo jeer oo shahiidnimo u mara oo jannadii uu geli lahaa inuuna jana gelayna hadduu deyn qabo waxyaalaha deynta ee dhibaatooyinka ee leedahay waan garanay waxaa laiska rabo waxaa ka mid a qofkii inuu badiyay inuu ilaahay ka magangalo deyn inuu ilaahay ka magangalo inuu deyn u baahdo oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay ka magangeli jiray oo wuxuu dhihi jiray allahuma inii acuudu bika min almaqrami waalma'thami ilaahu waxaan kaa magangalay deyn iyo dembi labadaba waxaan kaa magangalay ayuu markaasaa nabigu waxaa lagu yidhi nabiyow intaad ilaahay ka magangashay deyn aada bay u badan tahee maxay tahay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka qofka hadduu deyn moogo war buu sheegaa been ah wax buu yaboohaa wuuna buriya markuu war sheegana wuu beenoobaa markuu wax yaboohana oo yidhahdo waqtigaasaan keenina wuu buriya markaa deynta way dhib badan tahay waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu uu saxaabadiisa qaarkood uu baray oo uu yidhi maxay ahayd ducadaas kaga ducaysa deynta oo dhaha allaahuma inii acuudu bika min qalabati deyni wa qahri rijaal ilaah waxaan kaa magangalay deyn inay igu badato oo iga qaalib noqoto iyo inay rag iga reeyaan waxaa axkaamta ka mid ah in qofka deyn qaato oo rabo inuu gudo inay duca ku dhacayso oo loo duceynayo oo duca ku dhacayso qofka intuu deyn qaato aan rabin inuu bixiyana inuu ku dhacay habaar waxaa ka mid a axkaamta yacni waxyaalaha laga rabo qofka in qofka xoolo haysto ee deyn lagu leeyahay ee marka aan bixin rabin ee mumaadilka la yidhaahdo inuu lagu xukumayo daalim inuu yahay madlulghaniya dulman buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka xoolaha haysto ee deynta bixin kara laakiin dadka meermeerinayo qofka waa daalim buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qodob kale waxaa weeye haddii qof deyn
قف دين لغولها قف دين لا قف قف دين أسجدت كلها هذه اللي رادني هو هبل بنك وحوله إنه يلو النبي عليه الصلاة والسلام وحو أمري إن دتك الله يسره وقفك هذه ودين لغوله ودت دين كله وقف ودين تكلها إيرانية وهبل بان دين كله هبل كأد وكقعدوا حاجة إنه أهدو قفك كله هدو حول لي هيو وحاكمي ده وحيالها قفك يعني لو قد بهن يا قفك وحولها يستو إنه ويسره إنه قفك ودين تكله هاي ويسره وأسقه الله جل جلاله قرآن كنا وش يسيده تفسيرك مجاهد وكله هاي ما شو إلهي وإن كان ذو عسرة فنذرة إلى ميسرة إن قفك دينتا قفك كلها وأيسره وأونا محيهيد وأكاديو أو إلا وحكهلو إلا وكهلو وقتي وعليس كإليك قادو إن لوسو والنبي عليه الصلاة والسلام وحويري قفك قف مسلم ودين كله أيسره إنه إله أسقنا كربديس وفيديو وحاكم إذا وحي لها إن قفك دينت قفك مسلم كدينت دينت قبل دين أبها ذا وحي لها لو بره حاكم إذا كثرة الاستغفار إنه استغفار تبديه وإلهي ذكر جيس استغفار تبديه هو ما أنتظر استغفار كل علي إلهي بدين تكب حين يا هدون يفي عن لي ها ودين تورينه به إلهي بكب حين هدو استغفار كل علي وحاكم إذا وحي لها آدابيات كل سكربه إنه قفك بدنين إنه باهديس أنت بدن أمد وشكته أو أنا بدنين إنه أمد ما أنت دان ديبكيس وشكته وحياله إلهي كهبت بادي دين ذا قفك وحاكم ذا إنه مار والبقف إلهي قعنت أتاكته أو باهي بن آدم با وانا إتو سنين إن سيدو نبي كان عليه الصلاة والسلام حديث كان وكشي غيو إن إنه قفك استغفارته كوعي العليو أو أنا حاجدي سنو إلهي وشيكتو استغفارك وعلي وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.